السلام عليكم صاحب بيال ميلكستو أجوكتان سود وادا وصاحبكين عبدالعزيز ريلي وحاربا إنا نسكوبا إذن كيقد بقينو وان أصو كوبنو حالدا سياسة الصوماليا غارهان حانتا سياسة دا إيقودن بيسي إيكو آدن صومق عابستا إيقابان قابدي إيقودن بيسي لتشيدا مدحوينها الرئيس الوزراء دلك الصوماليا لوصو وضو ساعدين لصو دافي وحاد جيري كلما غارغارا ومدحوينها دولد الصوماليا محمد عبد الله فرماجو او لا قادنايي مدخدا مامول غوبلديده قاركود غار اهان مدخوينها مامولكا غلمدوق قورقور او سامين خوغن كولها سياسه مدوينكي غو دنبيي ماركي لو ايغو شركي دوسمريب اي اي كاتشيغا سوماليا اي اريما كالي سدو كالي وخا جيرتي او مهم اهيد اني جيرين شخصيات فرت لو فيقي او لها هبل اي هبل اي هبل ايا نوقو كرو رئيس الوزراء سوماليا اي وليبا نوع رئيس الوزراء هو كو إيمانيو ما المدة دمان إيه بلاها أه أو شنطة بلي حوغاقة أه أيو رئيس الوزراء هو إيمانيا مثل رئيس الوزراء رئيس الأوقي هاي أو مدة كرونسي أه أيا إيمان دونا أو مدة لبس سنة سنة ديا بر سدح سنة سدح وحن قونا يعني أرماها صدن أيا جري وحن فلنقين دونا أرماها صدن بلسمر كوري وحامرتي إيه أه أو إلا جوغا وريا عبد الله يريسو أو حق بدن كهايا حالة دي يقدم بيي سياسة الصومالي عبد الله سلو. إن ريال هذا وما حسن تاي وأسد عشقتي وحاجر حرانس بدن إيو معركة تشيب بدن اللي قدونه إن اللي قصوا مجاعبه سد ودق سياها بدن رئيس الوزراء هدل كإلا في ليه ما دام أدوكتاي إن حكومة دي كلاسيوني ده معركة برلمانكو أي حل عد أي كلا لعبتين مركا وحاجر وضع تشيب بدن dadka qaarkii waxay la socdaan in oo soo ifbaxayo in mudokororsi uu iimaan karo iyo arimo kale oo maaragtay dad badan ayaa hadda la saadaalinaya oo miiska saaran oo leeyahay waa ay u muuqataa inay noqdaan ayadoo dadkaasi loo kala qaybinayo qaar ayaa u cadcad laakiin waxa ay beenoobaysaa hadii mudokororsigan oo si dhab ah u hirgalo ama la isku fahmo wax kasta waa siyaasad iyo isfahan marka waxa laga yaabaa dadkan hadda cadcad ee la saadaalinayo hadii mudokororsiga ama mucaaradka maaragta iyo dawladdu ay heshiiyaan waxna la isla meel dhigo in dadka hadda la sheegayo carabka lagu dhufanayo oo aad maaragta loo hadalhayo inay meesha ka bixi doonaan waa maanta yirisu laba oo kala qaadayna hadii mudokororsi uu jirayo waxa la leeyahay oo in lagu heshiiyo ay tahay dad baa iman kara haddii laakiin ay tahay farmaajo muddadan ku dhiman cidda rabta keenso qofna ku darso oo intaa rabta ama qofka rabta keenso muddo lagu dari maayo madaxweynuhu wuxuu door bidi karaa amba uu dooran karaa shakhsiyaad ku dhow dhow siyaasadiisa marka aynu eegno siyaasadda ah muddada dhiman ee lixda bil ah ra-iisul wasaare la keeni karo ee lixdaas ku eg shakhsiyaadka ugu cadcad ayaa ka mid a rag badan ku cadcad laakiin waxaan jeclahay inaan update ama maaragta intaana gelin update-ka laakiin dib xasuusin aan bilaabno tan iyo xukuumaddii xasan cali qeyre intaan kalsoonida laga laban iyo sidoo kale shirkii wadatashiga ee dhuusamareeb inta uusan imaanin koor waxaa jirtay ama warbaahinta qaar tabinayeen oo soo ifbaxay inkastoo bulshada si toos ah aysan u ogeyn maadaama annagu inta badan aan xogaha ka helaynay ilo markaasi muhiim ah waxaa jira shir si gaar ah ugu socday maaragta mucaaradka iyo sidoo kale dad markaasi erge ka ahaa dowladda oo lagu doonayay in mudokororsi uu yimaado laga wada hadlayo mudokororsi noocaas ah taasi ma aysan dhicin ba iyadoo hadalkaasi uu jiro xan ay soo baxda xataa in ra-iisul wasaaraha lagu qancin doono inuu meesha iskaga baxo laakiin dadaalo kale oo dhankiisa ka yimid shirkii wadatashiga iyo maamul goboleedada oo dhinac noqday ayaa sababtay ama soo dedejisaa la dhihi karaa horta xilkiisi inuu ku waayo haddaan usoo laabano dhanka kale haddii mudokororsigaasi mucaaradka iyo dowladduba ay isku fahmi waayaan oo mucaaradka sida hadda ay u badan tahay waxay leeyihiin waa in maaragta uu doorasho waqtigeeda la qabtaa waa sida hadda ay ku adkaysanayaan inkastoo wax kasta isbedeli karaan ragga ugu cadcad markaasi haddii mucaaradka ay go-aan qaataan ragga ugu cadcad waxaan dhihi karnaa magacaabista ra-iisul wasaaraha la filayo ama xilliyada soo aadan in lagu dhawaaqo maalmaha soo socdo waxay noqon karaa in uu farmaajo keensado dad siyaasadda ay iskala jaanqaadi karaan oo ay isfahmi karaan ayadoo markaasi labada dhinac laga eegayo keliya farmaajo xilligan ma eegi doona yaa kuugu siyaasad ah wuxuu eegi doonaa yaa doorashada soo socoto
iyo maamul goboleedyada iyo mucaaradka yaa liishiin karo yaa siyaasada maaragta furfuran la imaan karo yaa gadmin karo dadku ugu horeeyay hadda carabka lagu dhufanayo wuxuu noqonayaa agaasimaha madaxtooyada Dr. Fursade oo dadku inta badan ay saadaalinayaan waxaa asna soo ifbaxay oo la sheegayaa in maaragta laga yaabo in hadii ninkaasi oo maaragta inkastoo booska kuwaad uu ku jiro oo leeyahay fursada wuxuu iman karaa marka madaxweynuhu uu la yimaado qof isaga uu wato wato mucaaradkana ay diidaan mudokorasi ay mudokorasi ay diidaan sidaas ayuu ku muddada yar aad haysata dhameysa ay tahay oo ku iman karaa waa tahay Dr. Nuur Fursade oo ah agaasimaha waan fahanay yaa kale oo la hadalhaya oo xiga uu la leeyahay madaxweyne farmaajo uu keeni karaa wallaahi waxa xigo markii fasiraad laga qaadso safarkii degdeg ah uu ku yimid madaxweynaha dowlad goboleedka qorqor waxa laga yaabaa laftirkiisa inuu qof wato oo siyaasad ahaan ku dhow haddii aan dhahno qofku wadan karo ama siyaasad ahaan farmaajo ku dhow wuxuu noqon karaa safiirkii hore dalka Itoobiya Axmed Cabdisalaan oo asna la leeyahay maaragta wuxuu ka qayb qaadan karaa waa nin siyaasad la imaan karo oo siyaasad farmaajana ku shaqeyn karo mucaaradkii dad kale isku soo dhaweyn kara sababtoo ah tusaale haddii aan ka qaadano waxaa xusuustaa kaalintii uu ka qaatay galmudugta cusub iyo dhismeeda Axmed Cabdisalaan waa nin maaragta gaalkacyo in muddo ah kala qayb qaadanayay madaxweynihii hore ee xaaf maaragta arrintaas uu xaliyay qorqor meesha keenay wada shaqeyn maaragta yacni furfuran meesha keenay marka waa la dhihi karaa nin saddexaad ah jiro asna maaragta soo isbaxay isna wuxuu ka mid yahay tiimka hadii la yiraahdo lixdaada bil qamayso ahaa iman karo waxaa jiro nin kale oo saacadihii ugu dambeeyay inkastoo xoogaha aan aad maaragta maalmahan u raadinayna hadda soo baxay oo asna maaragta aad loo sheegay waa musharax madaxweyne ayuu mar soo noqday waa Jibriil waxaa ninkaas loo wataa siyaasad ahaan farmaajo isma lahan laakiin waa iska dhow yihiin mararka qaar waxay Soomaalidu ay tiraahdaa cadowgaaga saaxiibkiis ayuu cadowgaaga saaxiibka marka ahaa waxaa laga yaabaa in sidaa ay wax isku bedelaan markasta saddexdaas nin ayaa hadda u cadcad haddii mudokorasi uu yimaado marka labada dhinac waxaan waa siyaasadu in tema lagu heshiin karaa isku fahmo waan dareenay xanta siyaasadda iyo xuraansiga ugu badan ee jira kulankii madaxweynaha uu la qaatay madaxweynaha galmudug qorqor iyo waxyaabihii dhacay saacadihii ugu dambeeyey haddaan ka soo gudubno intaan waxaan u fahanay inay ahaayeen shakhsiyaadka ra-iisul wasaare Soomaaliya la filan karo ilaa iyo hadda haddii ay dhacdo in muddada dowladdu u dhiman ay ku dhammaysato laakiin haddii wadahadal la soo farageliyo wadahadal uu dhaco oo la yidhaahdo dowlad labada dhinacba ka imaan karta oo mucaaradka ha lagu qanciyo amba dhinacyada kale ee dowladda ka soo horjeeday shakhsiyaadka imaan kara ayaa ka mid a wallaahi shakhsiyaad badan ayaa aad loo saadaalinayaa madasha iyo sidoo kale xisbiyada kuwada midoobay iyo xisbiyada kale ee weli gaarka ah ee sida gooniga ah u taagan xisbiga wadajir oo ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur haddii markaasi isfahan iyo wadatashii badan u yimaado dantuna ay sababto in muddo kordhin loo sameeyo dowladda hadda jirta ee garwadeenku ku yahay farmaajo waxaa laga yaabaa dad badan ayaa hore u cadcaddaa markaan ka tusaale qaadanno shirar horey u dhacay intii xukuumaddii xasan cali qeyre kalsoonida lagala laaban waxaa jiray shir dhacay oo looga tashanayay haddii mudokorasi yimaado nimankan mucaaradkana in la qanciyo ra-iisul wasaare la siiyo ilaaha xog ogaalka ah ee soo ifbaxayo ku dhadhow waxay sheegayaan haddii intaasba ay dhacdo siyaasaddu saaxiib joogta ma laadana gaar ayay leedahay haddii ay dhacdo waxaa soo bixi karo horeyna loo saadaaliyo shan nin oo ay labada xisbiyada ay wada wataan oo raali ay ka yihiin markaasi inkastoo xisbiyo gaar ah ay ku jiraan haddana xisbiyada dhan ayaa maaragta fadhi waana dadku ugu cadadka waa dad siyaasadda hore kaga soo muuqday waxaa horey loo soo sheegay in maaragta la wado Cabdiqaadir cusub leh oo ka tirsan tiimka mucaaradka ugu waaweyn weliba xisbiyada ka mid ah gudoomiye xisbi ah waxaa soo labeeyay odawaa xildhibaan asna maaragta raggii xasan sheeku agdhadhawaa oo lagu tashanayay ayaa ka mid ah dadka la saadaalinayo in shan qof farmaajo waxaa loo keeni doonaa weliba shan qofaa loo keeni doonaa asaa qofkii siyaasad ahaan iyo qofkii isfahmi karaan wada shaqeyn karaan asaa ka xulanaya asaa xulan doono wixii agreementi ama heshiisna waa dib ayay maaragta u kala saxeixan doonaa laakiin shan qofaa maaragta la keeni doonaa shanta qof waxaa ka mid ah Cabdiqaadir cusubleh odawaa
sidoo kale wasiirkii hore ee maaragtay amniga Cabdirsaaq Umar Maxamed ayaa qayb ka ah waxa kale oo jiro maaragtay caynte oo asna kamid ah tiimka maaragtay mucaaradka oo dhanka Sheikh Sharif ka socdo afar nin ayaa hayna ninka kale shanaad ayaa asna la sheegaya inuu noqonayo mid kamid ah dadka meeshaas ku jira walow magaciisa uu soo ifbixin afarta qof kale ee la saadaalinay wixii kaliyeen Cusuble iyo Odawaa iyo wasiirka hore amniga Cabdirsaaq iyo maaragta waatay marka Soomaalidu waxyaabaha iswaydinayaan waxaa kamid ah haddii la yiraahdo dowlad midnimo qarna la sameynaa oo kale oo mucaaradka laga keenaa yaa waaye mucaaradka madaxda maamul goboleedyada ayaa keensanaya qofka ay rabaan gaar ahaan kuu ka soo horjeeda dowladda ma madaxa xisbiyada qaran oo xisbiyo dhowr ah ma mucaaradka kale ma yay tahay ma UN ka xugminaya nooca uu yahay qofkan imaanaya ma ku heshiinayaan suuragal lama taa inay ku heshiiyaan walaahi waxaan kuu sheegayaa saaxib nin kasta ee mucaaradka laga keena maamul goboleedka kasoo jeeda iskama imaanin laakiin door waa ay ku yeelan karaan in maaragta qof meeshaas uu kasoo muuqdo laakiin waxa ogaataa hadda talada iyo meesha ay wax ka socdaan dadka isku hayo maamul goboleedka markii laga soo tago waxa xoogeedu ay badan tahay wax ay mararka qaar aysan ka soconaynin oo maaragta waa mucaaradka mucaaradka hadii qof laga soo saaro qofka maamul goboleed ayuu kasoo jeedaa maamul goboleedkaasi qasab ayuu ku tahay inuu taageero uu soo dhaweeyo marka door wey ay ku yeelan karaan kalaan kale siyaasadeed waa uu jiri karaa laakiin xoogeedu waxa laga soo saari doonaa qofkaasi hadiiba ay dhacdo qof xisbiyada ay ku wada midaysan yihiin xisbiyadana gadaal waxay u wada galaan ama ay taageero ka helaan maamul goboleed daawadayaal waxaan idiin soo gudbin doonaa xilli walba iyo saacad walba halka ay marayso isbedelada siyaasadda Soomaaliya iyo weliba arrinta dhagta aad u taagaysaan ee ah waa kuma ra-iisul wasaaraha soo socda laakiin haddii aad nagu cusub tahay waxaynu kaa codsanaynaa channelka inaad subscribe tiraahdo isla markaana gambaleelka aad furato si muuqaaladeena ay kugu soo dhacaan aada umaadsan tahay saa sheegta waa xoogaha ugu dambeeyay iyo updateka marka soo dhacayo saaxiibada halkan ku xiran waan la wadaagi doonaa haddii allah uu dala u raali ka noqdo